بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كسر واحد عشر كي عفرت الانضباط يا أساس كمبوتركا وروح أسوق قادني سيدا آيكونس كم وقال كدلو بدلو أنا قو آيكونس كم وقال كدلو كم بدلينو آيكونس كل حد لك كمبوتركا لحد الساعة ما توحان قادرنا آيكونس كي إنا كم بدلو وقال كودي وحيابا أنا قا أن ليه هاي سيدا سور كيغا إنا فوضر كم وقال كيسا أن كاريه كارو icons aan internet kale soo dagay sawir qurux badan aniga u baahanahay inaan folder-kii muqaalkiisa aan ku bedelo okay hot change sida loo bedelo folder icon sida icon-kii folder-ka ahay loogu bedelo custom icon icon aniga aan leeyahay sida sawirkayga folder-kii muqaalkiisa inaan ka dhigi karo sawirkayga inaan ka dhigi karo icons internet-ka aan kale soo dagay inaan ka dhigi karo sawir qurux badan inaan sawir waliba aniga aan rabo inaan saari karo marka okay marka intaan cashiga u gudagelin sawir qar ma ku shaqeynayaan oo folder-kii ma ku bedeli kartid muuqaalkiisii salaan sawir adiga aa leedahay uu kubood ku dhex jiro way adag tahay inuu folder-ka u qaato sababtan waxay tahay isku cabir ma aha laakiin haddii internet-ka aan galo oo icons yarjar cabirkoodana oo yar yahay haddii internet-ka aan kala soo dego waa macquul markaas in folder-ka uu qaato laakiin sawir adiga aa leedahay uu keeto ama backgrounds oo sawir fara badan ah inaan folder-kii aan u bedelo way adag tahay sababtu waxay tahay backgroundskan iyo sawiradan waa sawir cabirkooda uu weyn yahay marka folder-kii oo yar iyo sawirka oo weyn bay is qaadanayaan marka waa hadhow sawirka maba kuu soo qabanayaba maba arkaysinba marka maxaa la sameynaa ilan sawirada oo dhan waa la bedelaa haddii la iska bedel ma ah kuwa folder-kii isku cabir yihiin kuwana folder-kii waa ka waaweyn yihiin marka wixii folder-ka ka cabir weyn ma qaadanayo wixii laakiin isku mid ay yihiin oo folder-kii isku cabir yihiin ama ka cabir hooseeya ama folder-kii la eg wuu qaadanaa markaas okay marka aan aragno marka u horeyso iconiska ama sawirada ku dhex jira kombuuterka dhexdiisa inaan u qaadanayo hadduu ii qaadid marka arina marka qaabka u xalla markaas okay tusaale ahaan aniga qaadan sawira ugu jiro sawiradana u baahanaa inaan folder aan ku bedelo muuqaalkiisa tusaale ahaan folderka aan doornaa waxaan ku dulaa right click waxaan imaanaa properties waxaan ka tagaa customize change icon ول ايكونز كان هراء سوق قادر هذا لكن حربا وحيابا اني ان لي هي ان فودر كي مقاكس اكو بدلو وحنا مانا براوز كدبنا وحنا مانا قناه اي قرطه بيجرس هذا ابرا قادان صورنا واي او جيران انت بك ابتن ابر واي صوت حتاي صورنا ماشي ان كجير اودن يا اكو ميس قادنايا صوت حتاي اسكو عبر ما بها الى صورنا صور مقال كود وين يا واي ما غوثا اكفرتو مقال كود وين يا marka ma is qaadanayaan okay marka si isku qaadsiha oo aan isku leekaysiha marka okay ashkan aan kusoo laabano marka aragtisa dhacdo ugu horeyn waxaa laamaka open an image in paint sawirka waxaa ku furtaa paint ku fur paintna waxaa loo isticmaalaa in wax lagu naqshadeeyo lagu habeeyo sawir lagu habeeyo oo sawirkii cabirkii haddaa jarayso haddii cabirka si aa weynayneyso haddii qoraal aad dul saarayso haddii shebis aad sawirayso oo guryo iyo calan iyo waxyaaba noocaas aad ka sawirayso waxaas odhanaa marka beinta loo isticmaalaa in wax lagu disaangareeyo marka waxaa leeyahay open an image in beinta sawirka beinta ku furaysaa marka beinta aad ku furaysidna laba qaabaa u furi kartaa marka u horeyso right click on the image horta sawirka right click ku dul dheh kadibna edit ku dul dhufo waa wadada koowaad sawirka ina beta ku furto xal lahay sawirku ina raadka ku dul ahaa kadibna waa ina edit ku dul ufataa marka xigta meeshii edit aad ku dul ufalahayd waa inaad open with aad ku dul ufataa kadibna waa inaad ka doortaa paint oo marka sawirka raadka aad ku dul ahaado waa inaad open with aad ku sii dul ufataa kadibna waa inaad ka sii doortaa paint waa inaad ka sii doortaa markaas ama edit ku dul ufo ama open with ku dul ufo paint ka sii dooro intaba isku meeshii waa kadibna waxa lahay home tab aad tagaysaa group kale yaqaano image group kadibna waxaan ka doornaa resize button si cabirkiisi aan u yareeyo markaas
waxa marisa la home tab image group resize button oo ah ina home tab ay maado marka barnaamijka afurto kadib ina aad group loo yaqaan image kadib inaan ka dooto meshas resize okay and in the window that appears window iso muuqanayo you can resize based on percentage of pixel sawirka marka cabirkiisa waa ka wadi kara waana ka yeli kara percentage aad oo pixel ah ahdo choose which option at the top een labada option oo koreyso oo percentage pixel ah mid kamid ah doonaysa markaas kadib waxa la make sure waxa isku bisa maintain aspect ratio inay ku doortaa oo la jeedo maintain aspect ratio in meesha jeega ku saarnaa waa in isku bisa okay marka xalla ay soo daad resized image want to be sorted hadii meesha jeega ku saarnaa yahay sawir walba adiga cabir aasi soo ka halaabi doono oo la jeedo meesha ay horizontal iyo vertical labada midkooda hadii cabirka hadii aan percentage pixel hadii pixel aad dorto kaleeto oo horizontal cabir aan ku qoro vertical ka cabirkiisa waa iska imaanaa oo automatically asaga is qaadanaya markaas labada mid kamida hadii cabir aan ku qoro mid ka cabirkiisa asaga seenaayo oo cabir hada kan vertical hadii 100 aan ka dhigo horizontal ka 100 inaan ka dhigo qasmaa vertical ka hadaan ku qoro horizontal ka asaga cabir seenaayo oo cabir macquul asaga ku seenaayo oo sawirka markaas quality-giisa iyo magaha laba sawirkaada sawir isku dheelitiran noqonaa marka waxa la ka dhigna change in the resetal width or vertical height failure and then click okay kadib waxa la width iyo vertical labadaba midkooda cabir ku qoraysa kadibna waxa leedahay okay marka waxa la window ku soo muuqanayo and you can resize based on percentage or pixel cabirka waa ka wareegtaa waana ka yeelan kartaa and adigoo markaas dooranayo percentage ama pixel dooranayo choose a language option at the top een labada option oo kore ugu horeen doormida lahay kadib waxa isku sameeyta aspect ratio selected at the bottom een maintain aspect ratio oo ku tala qaybta hoose inay ku doorantahay markaas cabirkaad ka halaabayo een change either horizontal width or vertical height field and then click okay kadib waxa lahay horizontal oo width ah iyo vertical oo height ah labadaas mid kamida cabirka gariyaal lahay ee ku qor kadib waxa leedahay okay okay een kadib ka istaaga sabar oo cabirki oo sawirka cabirkiisa aan soo yareeyo ama aan weynayo waxaan imaanaa fail mina imaanaa kadib waxaan doornaa save as kadib markii aan save as aan imaado een waxaan doornaa meesha u baahan sawirka inaan dhigo een in the save as tab drop down box kadibna save as tab aan imaanaa kadib waxaan ka doornaa meeshaas 24 bitmap aan ka doornaa een cabirkaana ka qaadanaa meeshaas oo noocaana u save gareysan doonaa iconka kadib waxaan imaanaa kadibna waxaan imaanaa file name kadibna magaca ku qoraa magaca ku qorna boot at last in the file name ee magaca meesha u dambeysa waxaan raacsinaa .icon aan raacsinaa .icon salaan trk.icon magaca ku qoraa oo marka magaca ku qoro dad ay ku inaan raacsiya qasab ah okay maadaama aan u baahanahay inaan icon aan ku bedelo muuqaalkiisan okay kadib waxaan leeyahay save button oo button save aan ku dul u faraa markaas okay open the file menu file menu aan furaysa click save as kadibna save as ka dooran lahay in save as book is selected the location you want to put the image save as marka adigoo joogo waxaad doonaysaa meesha u baahantahay asoo ka dhigto in save as tab drop down box select kadib waxaa la in save as tab imaawo kadib waxa ka doonta allahay 24 bit map ee noocana u soo gareysa ee sawirada waxa loo soo gareeyaa jpg png qafar badan waay hada ka laakin 24 bit map u soo gareyna aan ka doonaa meesha save as tab ka doornaa kadibna waxaan qoraa faylka magaciisa but at last the file in the file name kadibna magaca aan qoraayo meesha u dambeysa waxaan raacsinaa dad ay ku raacsinaa salaahan trk.io kadibna save button aan ku dul u faraa markaas okay marka ina ma file menu ina save as ka doorto kadibna inaan save as tab ay maado 24 bit map ka doorto kadib magaca ku qor dad ay ku raacsinaa markaas okay kadib markii aan sawirka saa u save gareysto oo sawirka cabirkiisa aan yareeyo ama aan weynayo meesha aan dhig lahaa aan doorto kadibna waxaan ku dulay right click on the icon you want to change its appearance kadib icon ka u baahanahay inaan cabirkiisa aan midaan right click u dulayahay
وحضنا بروبرتيز كاستمايز تشانج ايكون براوز كدو لفو كدو سوير كسو دور كدو اوبن ده كدبنا لامر اوكي دمكس اوكي اوكي مكامر عصود ومر اوكي مركو حال الله سي فودر كأو بدشو كاستم ايكون ايكون اديق عليه دهي ان وهرين سوير كو انا كفرتا الله بنتي انا كفرتا واي adoo laba qab u furaayo oo sawir kraatiga ku dul lahay kadibna 20 kadibna edit ku dul u fanaayo een ama obvious ku dul u fanaa kadibna 20 ka dooranaa meeshaas kadib waxa la hoobta waatigisa een waxa ku dul u fanaysa allahay image group waat tagisa kadib set button ku dul u fanaysa kadib cabirkii waa weerisina ama waa yarisaysa een markaas percentage pixel pixel ka dooranaysa een kadibna waxaa tagsa fal minu waa sawirkii waxa usub garinaysa 24 bit ma waa usub garinaysa magacana waxa raacinaysa allah dad ayko okay kadina waa seefinaysa markaas kadina stepka caadiga amaraysa oo waxa ku dul leedahay right click properties customer change icon browse ku dul fuu sawirka dooro open laa mar okay dhe okay markaa baraad kada aragno een sawir ahaan een sawirkaana u baahanahay inaan u bedelo okay markaa hore icon imaana icon right click ku dul leh properties ku dul fuu and customize aimado change icon kadibna browse hadda aad magdiris wax sawir ma laha okay marka maxaa sameynaa marka een u horeen sawirkan dul imaana arhad kan dul leeyahay waxaan imaana edit aan dul fanaa marka waa right click edit step kalaabad right click open with 20 استكرا اكسو عليو رايت كليك كدب حق دول ليه دهاي open with بيتي كدور ميشاس اوكي بركة رايت كليك دور رايت كليك دول ليه كدب حان ليه عيدت مكا لاسقب بنتي واوفر تصوركي كدب حمانا هوم تاب image group رساس كدول لفو مكا رساس اكدول لفتو برتج مربو وحان وباهانا بيكسل بيكسل اكدول لفنا kadib horisontalka iyo vertical ka kana hadda waa horisontal ku waashan 100 meesha bedelaa waxaan leeyahay 100 inta marka tirada ku qoraya tirada automatically ay isbedelaysa markaas waxaan isu tagalnaayo inta aspect ratio oo jag isaniya okay hadda waxaan qoraya 100 okay hadda marka horisontalka 100 ka dhigay vertical ka doonaysan asiga isii markaas okay marka horisontalka oo bilci ah iyo vertical ka oo ah joogi ah markaas oo dhirki ah markaas okay ee kadib waxaan leeyahay okay had sawirka cabirkiisa uu yaraaday kadib waxaan imaanaa file waxaan ku dul fanaa save as een salaaha ka to waxaan imaanaa save as tabki een 24 bit ma baan doorna kadib magaca aan ku qoraa marka salaaha ka to waxaan leeyahay ku aan ku qoraa kadib waxaan leeyahay een dot icon aan leeyahay markaas dot icon kadib waxaan imaanaa desktop ki aan ku seefana kadib waxaan leeyahay سيف اوكي هذا مكا صوركي تو يلا تو يلا صوركي اوكي مكا لو اسك عبر ميا اسك فيدي مكوري اسك عبر ما انا بدي ذا كان سو قادا اوكي هذا كان هذا فرو عبر كيس وكاسا كان هذا فرو عبر كيس فير اسكنا وايري عبر كيس iris waay kanada furna oo ki hore ahay abax soo waya markaa okay waxaasi u kala duwan okay marka ee folder kan doonaa raad kale dul leh properties kadib waxaan imaanaa customize kadib waxaan imaanaa change icon kadib waxaan imaanaa browse kadib waxaan imaanaa desktop waxa kan aan kala barku inta aad u soo qoto markaa waa doornaa kadib waxaan leeyahay open kadib waxaan leeyahay okay kadib waxaan leeyahay okay aba okay demakas hada wali mu asis bedel raad kale gudulle kadib waxa leedahay refresh is bedel demakas wa ka sabarka okay ma kasowada kale ayaan saa u bedelo en waa dul imaana waxaan gudulle raad kale waxaan imaana en edit kadibna waxaan imaana home reset gudul ufo pixel aan ka doornaa kadibna meeshaan waxa kaliya oo kaleeto 100 aan ka dhigaa
ama boqol iyo toban aan ka dhigaa boqol iyo toban. Kadib waxaan leeyahay okay, kadib waxaan imaanaa file, waxaan imaanaa save as, intaan imaanaa kadib waxaan ka doonaa 24 bitmap save as tabka. Kadib inta imaaw waxaan qoraa oo kaleeto sawir, waxaan raacinaa dot ico. Kadib waxaan imaanaa desktopka, kadib waxaan leeyahay save. Hadda marka sawirkaas waa ii habaysan yahay, intuu ii yaala waa bedeli karaa makata. Waa doonaa waxaan ku dul leeyahay right click, properties, customize, change icon, browse. Kadib waxaan imaanaa desktopkii sawirkii away, waxa ii qoran sawir ayuu qoran waa kana waa bandhe. Intuu isoo gala kadib waxaan leeyahay okay, okay. Okay, bidiska imaada haddana waxaan u baahan oo kaleeto sawirkaana u baahanahay right click, kadib waxaan leeyahay edit ama waxaan leeyahay open with, kadib waxaan dooranaa painty, kadib waxaan tagaysaa home, resize imaw, okay, kadib cabirkiisa yarinaa marka inta. Okay, zoomkiisa aan yareeyo horen. Okay, kan boqol waaba yahay, sideetan hadaan ka dhigo. Kadib okay ii dheh, kadib waxaan imaanaa file, waxaan tagaa save as, waxaan imaanaa save as tabka 24 bitmap iga dhig. Okay, waxaa i raacisaa kaliya dot ico i raaci. Kadib waxaan imaanaa desktopka, desktopkaan dheeraa makaas. Okay, hadda marka hadda ubaahan kan inaan bedelo right click dulle, properties, customize, change icon, browse. Kadibna waa kana intuu isoo qabtay open ku dulle, kadib okay dheh, kadibna okay sida marka. Hadda weli uus isoo qaban waa raad ku dulaha, kadib waa inaad dhahaa refresh isbedelaa makaas. Okay, marka qaabkaas aad u tacamalaysaa sawirkaana hadda u baahnahay waxaan ku dulayaa right click, waxaan ka doonaa edit, waxaan ka doonaa cabirka usoo yareynaa, waxaan imaanaa home, resize ku dulufo, cabirka hadda boqol uu taagan yahay. Okay, bixsar aan dooranaa, marka bixsar aan doorto hadda boqol iska dheh. Marka bresija bisa labadaba mid kaarto waa doori kartaa, bresijna waa adegsan kartaa, bisan adegsataa, labadaba wuu ku qaadanaa. Okay, marka bisan aan dooranaa waxaan leeyahay boqol aan leeyahay, kadib waxaan leeyahay okay, waxaan imaanaa file, save as, kadibna desktopkaan dhiganaa, inta imow waxaan ku qornaa 24 bitmap, kadibna waxaan raacinaa kaliya dot ico aan raacinaa. Kadib waxaan leeyahay save. Okay, hadda intuu yaa marka. Okay, okay, customer sa imaana, change icon, browse. Okay, intuu yaa la dooro open dheh. Okay, apply. Okay, okay, waxaan filaa inaa fahantin ashakar waa iska fudud yahay. Hadaa u baahanaa inaan meesha hore u celiyo waxaan ku dul leeyahay right click, waxaan ku dulfanaa properties, sida caadiga hore usoo qaadanay customize ku dulfo, change icon, kadib restore defaults, kadib okay dheh. Okay, right click dulle, properties, customize, change icon, restore defaults, okay dheh. Okay, right click dulle, properties, customize ku dulfo, change icon, restore defaults, kadibna okay dheh. Okay, right click, properties, customize, change icon, restore defaults, kadibna okay dheh. Marka qaabkaasa aad asal u celigtaa ama meeshii ewel ay ka imaadeen oo iconka muuqaalkooda ewel u ahay, ama sida caadiga ahay oo iconka original ahaan u ahay muuqaalkiisa. Waxaan filaa inaa fahanteen qaabka
cabirka loo yareenayo iconka haddii internetka aada icon iskala soo degto cabirkooda u yaryahayna gooni waaye oo aada u bedelato waa isqaadanaya markaas, laakiin haddii aysan isku cabir ahayn way adag tahay markaas folderka inuu qaato iconka leeto muuqaalka si inuu bedel inuu qaato way adag tahay. Cashikeenna maanta intaas uu ku ogyahay asagana u daalgaroba casharadaas socdo, koriskuna waa markaan gabagabo waaye, waa inuu casharadaas socdo haddii alla idin insha allah.